deeq lacageed oo ay soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee waddankan Britain ayaa la sheegay in ay gaartay dadka ay ugu talagaleen oo ah dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay fatahaadda magaalada Beledweyne. Wariyeena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan noo soo diray. In ka badan 300 qoys oo ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa waxa maanta deeq lacageed loo qaybiyay magaalada, waxaana deeqdan lacageed soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo tan reer Hiiraan iyo masjidka Al-Rahma ee magaalada Birmingham ee dalka UK. Dadkan ayaa ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, waxayna isugu jiraan dad waayeela iyo sidoo kalena dad danyar ah. ugu horeyn qaar ka mid ah dadkii la soo wakiishay deeqdan in ay bixiyaan ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen tir ahaan dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi iyo lacagta cadadkeeda inta ay ahayd. Meeshaan maanta waxaan iskugu imaanay walaalaheen qurbijoogta oo kor jira ayaa waxay noo soo dhiibeen lacag adigu $16,000 iyo $340. waxay yidhaheen walaalaheenni biyaha ay galeen oo culayska badan iyo musiibo badan ay ku dhacday, haloo $300 qof hala siiyo, $1,000 haloo siiyo. Markii la qiimeeyay $1,000 noqotay. Alxamdulilaahi, waxa weeye walaalahaas oo bixiyay lacagtaas waxa weeyaan waa waddanka, macnaha waxa weeyaan London iyo UK iyo Masjid Al-Rahma ayaa iska kaalmaystay. Walaalahaas way mahadsan yihiin, khayr Allah ha siiyo. waan u ducaynaynaa si inoogu soo xusuusteen. wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabd fii cawni akhiihi, saasuu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. midda kale waxaa mahad iskale ilaahay na abuurtay oo haddana muslim naga dhigay. alxamdulilaahi aladii hadaana wajacalnaa min almuslimiin, oo muslimiinna naga dhigay ilaaha baa ku mahadsan. waxaa kaloo mahad mudan maanta meeshaan aan joogno walaalaha oo aad iyo aad nooga fog oo maaragtay meel fog naga soo xasuustay kolkii ayna asiibtay musiibadan oo hadda fatahaadan oo dadkeenni maaragtay dadna ku dhamaaday, dadna ku hanti beelay, dadna maaragtay uu dhibaato ay ku gaartay oo saas noo soo xusiistay. waxaan leenahay sida ay noo soo xusiisteen ilaahay maaragtay iyagana ilaahay jannaha ugu waraabi oo ugu bedelo insha allah. qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda ayaa waxay u mahadceliyeen dadkii soo sadaqaystay deeqdan. gudoonti biyaha ku dhex jira koob maqalay wili waa iyo maanta waxaan qaato waa cabibsana waa xanuunsana kar allah na siiyo. khayr allah siiyo, allah soo geliyo, inagana dacaama shafa allah nooga dhigo, dacaa allah nooga dhigo. Amiin. walaalahay waa mahad celin, waa mahadsan yihiin. aanu soo xusuustay oo gargaarkan loo soo dhiibo, adigana allah idin gargaaro, khayr badan allah idin siiyo. ilaahay gis maxaa la qaadir ahay mucjisadaan noo keenay, allah naga saaro. mahadsantii magan allah, magan rasuul, ilaahay mahadiis, khayr allah idin siiyo. maxamed cabdi baadil, somali cable tv, beledweyne.